السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن وناكسن دابا ديال ميرو البايدوكتان يسو البو آدنو دابا نيسان هالكني ودولند مت تي في وعن نكو سرباتان دابا ديال برامج كارمها سومالي واتكلا سعوتان دولند مت تي في تاريخو وحيوكو بيغان تافر توانكا بيش افرات سندا لبدا كون ايوكو بالواتنكا وانا مالين تلبات بيش بركيسان رمضان سندا كون افر بقول افرتان ايو لبو دابا ديال قدهان ورقينا مانتو حانكو يقدونا حالاتي اوغو دنبيي اي دالكا سوماليا arimaha la xiriira muddo korinta loo soo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maxayse ka yiraahdeen beesha caalamka iyadoo sidoo kale na wararka qaar ay sheegay in madaxweynaha dawladda Soomaaliya xalay toofidki uu saxay sharciyiga ay meel mariyeen golaha shacabka oo aha in laba sano loogu daro madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya qodobada ugu waaweyn aad warkeena ku daaban doontaan daabadayaalna waxa kamid ah dad gaar ah ku dhawaad 64 qof oo ku dhintay Soomaaliland iyo wararka ugu dambeeyay warbixin ayaan idin ka haynaa qodobada kale aad warkeena ku daaban doontaan daabadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dawladda Soomaaliya mudane farmaajo gudoomiye mursal iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo wajahaya cunaq qabateen dawladda dalka Mareykanka oo ku dhawaaqday talaabooyin uu qaadayo kadib muddo korintii loo sameeyay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane farmaajo UK oo iyaduna shaacisay qorshaha ay markaasii dalalka caalamka wadaan oo ku wajahan dawladda federaalka Soomaaliya qodobada kalena waxaa qayb ka mid ah Yurub oo ku hanjabay inuu talaabo ka qaadi doono waa haddii madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya uusan ka joogsanin muddo korinta markaasii loo sameeyay iyo waxaad ku daaban doontaan daabadayaal madasha badbaadada qaran oo go'aano afar qodob ah ka soo saaray muddo korinta loo sameeyay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodobadaas iyo qaar kale ayaa daabadayaal warkeena ku daaban doontaan intaan ugu dagan daabadayaal qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan haddii tahay markaad kugu horeysay oo aad soo booqatay waxaan ku leenahay anaga helno min subscribe gabalalka fursad muqaalada iyo warbixinadaan soo garino aad u noqoto daawade daawadaha u hore muqaaladu soo gaara asxaabtaad wada wadaagi kartaa wixii afkaar aan qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa waadna ku maasantiin ayaan ugu dagan daabadayaal warkii oo dhan aan ku bilaabay daabadayaal deegaanada Soomaaliland waxaa wali fara badan ku haya cudurka safmarka ee COVID-19 kaasi oo mar labaad ku soo laba kacay maamulkaasi xukuumadda Hargeysa ayaa faafin dheeraad ah waxay ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyay ee la diiwaan geliyay iyo xaaladaha soo kordhay ee la xiriira cudurka COVID-19 Sheikh Khalil Abdullahi oo ah wasiirka diinta iyo waqafta Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in bisha lagu guda jiray April ay xanuunkan u dhinteen ugu yaraan 64 qof oo ku sugan deegaanada maamulkaasi sidoo kale wuxuu bulshada ugu baaqay inay qaataan tallaabooyinka caafimaad ee lagu xakameynayo faafida cudurka COVID-19 waxa uu geeriyooday 19 maalmood ilaa iyo haatan 64 qof waxaana soo jeedinaya in bulshada guryahooda ay ku tukadaan salaadaha taraawiixda bisha barakeysan ee Ramadaan ayuu yiri wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta maamulka Soomaaliland si kastaba Soomaaliland ayaa faafitaanka xanuunkan COVID-19 ee deegaanada Soomaaliland ayaa waxa markaasii loo sababeynaya in maamulka ay ka gaabiyeen xayiraadihii hore ee markaasii ay soo rogeen ee looga hortagayo faafida cudurka COVID-19 oo mar labaad ku soo laba kacay dalal badan oo ku yaalo caalamka madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la sheegay in waxa ay toofidka saxiixay xeerka muddo korirsiga ahaa ee shareeyto aan saxiyeen xilibanada waqtiga ka dhamaaday golaha shacabka wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta ee dawladda federaalka Soomaaliya mudane Cismaan Abukar Dube ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook-ga waxa uu ku sheegay in xalay toofidka xilliga afurka kadib madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Farmaajo uu saxiixay sharciga ay ansixiyeen xubnaha golaha shacabka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay toofidkii xilliga afurka kadib saxiixay sharciga gaarka ee jiheenahay doorashooyinka heer federaal oo baarlamaanka Soomaaliya aqbaleen ayna ansixiyeen taariikhdu markay 12kii bisha 4 isla sanadka 2020 ayuu yiri wasiir Dube beesha caalamka qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada saamilayda kale siyaasadeed iyo ururada bulshada rayidka ayaa aad u diidan muddo kororsiga uu gadaal ka riixayo madaxweynaha dawladda Soomaaliya mudane Farmaajo waxaana la ogeyn sida uu xalka ku dambeyn doono
بيش عالمك أي يدو كوهان جبهي ساعونا غبتين هالك سياسيين تاكوب هو بي مدشا بدبادا قران أي ساعده اوغودان بي اي كوكو ديان إن اي قادي دونان تلابوين كستو يوغور تغيان مدكورير سيغا وستمينة مدحوينة وقت يكادم آده مدن محمد عبد الله فرماجون مدحوين عشا مامولا دا جبالان اي بوتلان ايا هيا قونا شاليتو ديب اوغو لابتي ديگانا دو دا كدي مدبيل كبادن او اي كسوغنا ايا نقودها مقالا دا مقدشو او اينا او جوغين اين مركاسي هشيس لغا قارو عريمها اللي حريرا دورو شوينك وحانا مركاسي لفلا اين ساعدا سو سوغدا يسو ساران قوانا عولوس او اللي حريرا حالا دا سياسة دا دالكا سوماليا دولد لما تيبيه ايا دولي دا وديال نقالا سوعتان كلما ساعدي اوغود دنبي مقالو دا مقدش اوغو سعودي سياسيين تاكو بوهبي مداشا بدبادا غران ايال لغا سوساري ورسا حافدهد كاكوبان الى اي افر قضب او لغو نقدين ايو تلابدي مدكورن تهيد اي مركاسي قولها بارلمان كي اسمين مدحوينها دولاد فدرالك سوماليا قرالك مداشا بدبادا غران ايان اوغو هورين وحا لغو يريم كولان اي اسكوغي مادين هوغان كاسري حبنها مداشا بدبادا غران اي سوماليد ayaa looga hadlay go'aanka mudakororsiga sharci daradaha ee uu ku kacay golaha shacabka ee mudaxiladkoodu dhamaaday sidoo kale qoraalkan waxaa lagu sheegay in kulamadii dhacay ee xubnaha madasha looga hadlay sida ugu haboon ee looga samata bixin karo dalka xaaladan caakiran ee madaxweynaha mudaxiladkiisa uu dhamaaday oo lagu hawgeliyay war saxaafadeedkan ka soo baxay madasha badbaada qaran ayaa lagu go'aamiyay afar qodob oo kala ko in uu waxba kama jiraan yahay go'aanka dastuuriga ku tumashada aha ee uu golaha shacabka xilka laba sano isku kordhiyay uguna kordhiyay madaxweynaha waqtiga ka dhamaaday mudan farmaajo laba in uu go'aankaasi halis ku yahay xasiloonida nabadda iyo wadajirka ummada Soomaaliyeed saddex in go'aankan uu yahay isku day lagu hor istaagayo dadaaladii lagu baadi goob hayay doorasho heshiis lagu yahay iyo meelmarinta heshiiska 17kii September afar in madasho iyadoo la tashanayso qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay qaadayso tallaabo kasto oo lagu joojin karo in mudakorre sharci darro ah masiirka dalka loo afduubo waxayna ka shaqeynaysa sidii xal loogu heli lahaa maareynta xilligan kala guurka dowladnimo TV ayaad u wali daawanaysaan ila wareedo muhiim ah oo ka tirsan xafiiska wakiilada beesha caalamka ayaa waxay sheegayaan in saaxiibada Soomaaliya ay ka fikirayaan sida ay cunaqabteen u saari lahaayeen qaar ka mid ah madaxda waqtigooda dhamaaday ee dawladda federaalka Soomaaliya xogta aan helnay ayaa waxay tabaxaysaa in beesha caalamka ay cunaqabteen ugu goodisay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha golaha shacabka mudane Mursal iyo labadiisa ku xogeen Cabdiwali Ibraahin Muuday iyo Mahad Cabdalla Cawid afartan mas'uul ayaa lagu goodi in la saari doono cunu qabateen isla markaana laga xayiri doono safarada dibadda iyo dhaqaalaha sidoo kale madaxdan ayaa lagu goodi in sidoo kale qoysaskooda la saari doono cunu qabateen xogtaan helay ayaa sidoo kale waxaa si dadban u xaqiijiyay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykan oo qoraal ay soo dhigtay Twitterka laguna taageeray afartan mas'uul waxana lagu yiri muddo kororsiga dawladda federaalka Soomaaliya waxay sii dheereynaysaa kala qaybsanaanta siyaasadda Soomaaliya hoggaamiyasha waa in ay si degdeg ah markaasi ugu laabtaan wadahadalladii ayna xaliyaan xasaradda doorashooyinka ayaa lagu yiri waxaana markaasi lagu taageeray ambassador Mursal Cabdi Wali Muuday Cawid Mahad iyo madaxweyne Farmaajo wadamadan qorshaha wada waxaa horkacaya Mareykanka UK Faransiiska sidoo kale dawladaha midowga Yurub ayaa raba in talaabadaasi iyaguna ay qaadaan marka uu madaxweynaha ku dhiirado inuu saxiixo sharciyagaasi hogeyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in dawladda dalka Mareykanka aad uga niyajabtay go'aanka dawladda federaalka Soomaaliya ku ansixisay sharci laba sano ku kordhinaya mudaxiladka madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamaanka Mr. Blinken ayaa sheegay in marar badan ay ku celceliyeen in heshiis dhexmara dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleeda oo hoggaamiyo doorasho uu muhiim u yahay nabadda xasiloonida iyo sidoo kale baraaraha Soomaaliya waxaana sidoo kale caddeynaya in dawladda Mareykanka uusan taageeri doonin mudakororsi aan haysanin taageerada saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo hanaan doorasho hal dhinac ah iyo kuwa isdhinac socda ayuu yiri Mr. Blinken ficillada noocan ah waxay noqon doonaan kuwo aad wax u kala qaybiya wax yeelaya hanaanka federaalka iyo isbeddelada siyaasadeed ee xudunta u ah horumarka dalalka iyo saaxiibtinimada beesha caalamka waxayna dareenka ka weecinayaan Al-Shabaab waxayna sidoo kale dib u sii dhigayaan qabashada doorasho shacabka Soomaaliyeed loo ballanqaaday oo ay sugayeen
xogeyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in fulinta sharciga noocan ah oo muddo kororsiga uu caqabad weyn ku noqon doono wadahadallada uuna dhaawac weyn gaarsiin doono nabadda iyo sidoo kale ammaanka Soomaaliya. Blinken ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu ugu baaqay hoggaamiyeyaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada in ay degdeg markaasi ugu laabtaan wadahadallada iyo tendada fission iskuna raacaan wada markaasi lagu xallin karo xasaradda arrimaha doorashooyinka ka taagan. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in dhammaan dhinacyada ay muujiyaan isxakameyn. Dowladnimo TV ayaa daawadayaal weli nagala socotaan qaybihii dambe ee warka dowladnimo ayaan isla soo gaarnay. Dhanka kalena dowladda UK ayaa iyaduna shaaca ka qaaday in ay dalalka beesha caalamka ay kala shaqaynayso qorsho midaysan oo markaasi lagu wajahayo Soomaaliya kadib muddo kororsiga ay sameeyeen baarlamaankii madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Farmaajo. Wasiirka UK Africa James Durigeda ayaa sheegay in aad ugu niyad jabeen go'aanka uu golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya muddo korin laba sano ah ugu sameeyeen Farmaajo baarlamaanka. James ayaa ku qeexay go'aanka mid aan xal u noqon karin ismarwaaga ka taagan hannaanka doorashada balse uu waxyeelaynayo xasiloonida hoggaanka Soomaaliya uuna halis ku yahay nabadgelyada iyo mustaqbalka sharciga Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay marar badan ku celinayaan in ay ka soo horjeedaan hindise kasta oo hoggaaminaya doorashooyinka isbarbar socda kuwa hal dhinac ah iyo muddo korin loo sameeyay madaxda xilalkooda uu ka dhammaaday. James ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadallo wax ku ool ah oo dhex mara hoggaamiyeyaasha Soomaaliya xudun u noqon karto xaqiijinta fulintii heshiiska 17-kii Sebtembar ee hannaanka doorasho. Heshiiskan oo ah kan keliya ee sharciga ah ee saldhig looga dhigi karo doorashooyinka. Ugu dambeyna daabadayaal qoraal sidoo kale ka soo baxay midowga Yurub ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabadii muddo kororsiga ahayd ee markaasi qaadeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee muddo xiloodkoodu u dhammaaday ay wiiqeen dadaalladii ay taageerayeen midowga Yurub ee beesha caalamka si dib loogu dhiso dalka Soomaaliya iyadoo loo marayo is-afgarad. Aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu markaasi u codeeyay in si dhab ah markaasi loo kordhiyo waqtiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka federaalka muddo laba sano kadib ciriiri ku yimid geedi socodka doorashooyinka oo ahayd in markaasi lasoo afjaro ugu dambeyn 8 Febraayo sanadka 2021. Tallaabadan waxay wiiqaysay dadaallada ay taageerayaasha midowga Yurub iyo beesha caalamka si dib markaasi loogu dhiso Soomaaliya iyadoo loo marayo is-afgarad ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay midowga Yurub. Qoraalkan ka soo baxay midowga Yurub ayaa waxaa sidoo kale lagu yiri beesha caalamka oo ay ku jiraan midowga Yurub waxay si isdaba joog ah oo cad u muujinayaan in aan si naba loo aqbali karin in waqtiga loo kordhiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka iyadoo aan lagu heshiinin heshiiska dhinacyada doorashada ee 17-kii Sebtembar. Qoraalkan ka soo baxay midowga Yurub ayaa sidoo kale waxaa baaq loogu soo jeeday hoggaamiyeyaasha Soomaaliyeed waxaana markaasi lagu yiri waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah markaasi loogu laabto wadahadalladii iyo shirki tendada fission si markaasi heshiis looga gaaro heshiiska 17-kii Sebtembar ee sanadkeedii soo dhaafnay 2020-ka ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii midowga Yurub waxay ku goodiyeen in haddii la qaadan waayo tallaabooyinka ay soo saareen ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeri ah oo ay ka mid tahay in cunuqabateyn lagu soo rogo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal qodobkaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal wararkiisa xigaan ku kulmi doonaa waabaha Dowladnimo TV oo idin leh sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu.